Maalin maalmaha ka mid ah waxaa jiray wiil yar oo ahaa ugaarsade. Wiilkaas waxaa lagu magacaabi jiray Cabdiliif. Cabdiliif waxa uu ahaa wiil firfircoon. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay islaan waayeel ah oo wado laba kiish oo culays badan. wiilkaygiiyow ila qaad alaabtan waa daalanahay baadiyaa ka keene waa qaadi waaye culays ay igu dileen Maamadii Cabdiliif ayaa waxa ay ka codsatay inuu caawiyo. Hase ahaatee Cabdiliif waa uu caawiyey. Waxa uuna ku yiri maamada aan ku caawiye kee aan kaa qaadee. maama ila qaad aa kuu duceeye waa daalanahay kheyr allaa ku siiyey baadiyaha kasoo qaaday haddii aad hadaad wax ii samaysid ajar ayaad ka helaysaa Durbadiiba Cabdiliif waxa uu bilaabay inuu maamadii kasoo qaado saladihii culusaa ee waday. Asiga ayaa kasoo qaaday ilaa iyo waxa uu keenay gurigeeda. adiga maama wiil khataraa tahay xoogaagana ilaahay waa kuu barakeenaa Sheeko dheer kadib waxa ay imaadeen gurigii waxayna ku tiri halkan waaye. ii dhig maando waa mahadsan tahay alaabta ii soo qaaday adiga waxaan ku siin doonaa hadiyad aad uga faraxdid hadiyadana waxa ay tahay falaar ayaa ku sii doonaa aaway falaarteedii Maamadii waxa ay ku tiri Cabdiliif waxaan waxay ahaayeen imtixaan oo adigan ku marsiinayay. Maadaama ay caawisay anigan waan ku caawinayaa waxaan ku siinayaa fileer. falaartan adigaa leh maandhow falaartan waxa ay ridmaysaa ayada oo wax qaansaa la gelin haddii la tuuro ayada ayaa isridayso awoodeedana waxaa waajib ah in aan aniga kuu fasaxo marka waxaan hadda kuu fasax doonaa awoodeeda Cabdiliif waa uu yaabay. Maamadii Cabdiliif fileer waxa ay siisay oo sixir ah. Asigana waxa ay siisay sixir awood. Waxay ahayd maamo sixirey ah. Kadib hal marba waxaa la waayay maamadii iyo gurigii xataa meesha ku yaalay. aniga waan bixi doonaa manay arkaysid balse markaad ii baahatid waa ku imaan doonaa Cabdiliif oo yaaban waxa uu sag bilaabay ugaartiisa. Asigoo socdo waxa uu arkay Cabdiliif waxa uu arkay shabeel aad u weyn kaasoo cuni raba baciid. Waxa uu arkay baciidkii oo dhaawac ah oo baqaysa. aniga waan ku cunayaa waad iga soo cararaysaa miyaa Cabdiliif isla markiiba waxa uu bilaabay inuu filaartii ku gamo oo sixirka ahayd. Hase ahaatee waxa uu arkay wax aad u la yaabo. Wixii ma waysan ahayn shabeel waxa ay ahayd naag sixirey ah. Markaan ay badbaatay kashto. Hal mar ayaa naagtii dhub dhahday. Cabdiliif waxa uu bilaabay inuu baciidkii umaado si uu arko wax dhib ah inuu gaariyo in kale. Hase ahaatee waxa uu bilaabay inuu dhaawacii ka dhayo oo jilbihii ka jabna ayuu waxa uu bilaabay inuu ka dhayo. Markuu Cabdiliif istaagay waxa hadashay baciidkii. tartiib bal saaxiibo Adii ma hadli kartaa ayuu ku yiri Cabdiliif. waan hadli karaa aniga waxaan ahaa markaygii hore boqor magacaygana waxaa la dhihi jiray boqor jamaal waxaan ka talin jiray tuulo ka mid ah tuulooyinkan marka waxaa talin jirnay aniga iyo walaasheeda waxaan ahayn dad caawiyo dadka masaakiinta oo idil marka waxay si ay sheekadii kusii socoto maalin maalmaha ka mid ah waxaan usoo baxnay suuqa suuqa waxaan ka raadinaynay in aan wax soo gadano balse waxaan wadada ku aragnay maamo waayeel ah maamadaas waayeesha waan soo wadnay waana soo daryeelnay si gurigeena u keenno hadhowna aan u hooyeysano markii aan soo wadnay maamada gaarigii ayaan soo saarnay gaarigii waa soo saarnay markii aan keennay boqortooyadii markii aan keennay miiska ayaa keennay cunto ayayna la cunaysay Kadib maamadii waxa ay ahayd maamo sixirey ah. Waxayna damacsaneed shar. Maamadii waxa ay bilowday inay boqor Jamaal iyo walaashiisa ku sameyso waxyaabo aan wanaagsanayn. Maamadii waxa ay bilowday inay sun siiso boqor Jamaal iyo walaashiisa suntaasoo ayada ugu talgashay gacanteeda ayayna ku siisay. Waxa ay bilowday inay sixirto. Sixirkeedii ayay ku soo gantay. Bakeeri ayay ugu dartay wax ku cawaayeen. Boqor Jamaal iyo walaashiisa halkaasi ayay ku dhaceen. Kadib waxa ay bilowday maamadii boqor Jamaal inay ka dhigto baciid. Ani waxba ka dhiga wixii boqor Jamaal waxa uu noqday baciid walaashiisna waxa ay ku riday dhalo. Sidoo kale sidaas kumaysan reebin gurigii xataa waxa ay ka dhigtay mid qorboom ah oo iyada oo ku qurux badan. Gurigii qasrigii weynaan waxa ay ku riday qasr dhalo. dhaladii gurigii dhaladii gabadhan way is ag dhigtay miis yareen kor saartay.
boqor jamaal ayaa soo toosay, waa uuna yaabay. aa aa maxaa igu dhacay alla arag aniga maxaan ahayd waa yaabay maxaa igu dhacay alla aniga maxaa igu dhacay waa yaabanay shalaytadeeday meeshaasna walaashii maa joogto haha ani wixii rabaa sameynaa ani meeshaan waa inaa iska inta ku jire adigna hadda waxa waa inaa ku cuna waay iga inaa shawees ka dhiga waay si usoo qabto yakajo alla iga badbaadiya alla iga badbaadiya lugtaaya xanuunayso lugtaaya iga jabtay alla iga badbaadiya alla iga badbaadiya alla iga badbaadiya allah meeshaas ayay ahayd meesha aad kaga imaatay sheekada meeshaasna waxay ahayd sheekadeedii bilowgeeda ee walaal maxaad ila qaban kartaa maxaad la ila xalin kartaa cabdiliif markii loogu sheekeeyey qisadii ku dhacday boqor jamaal iyo walaashiisa aad buu u murugooday. waxa uuna bilaabay inuu baciidkii niyad u dhiso uuna ku yiri anigu waan ku caawinayaa. waxayna bilaabeen inay soo aadaan halkii uu gurigu yaalay. hase ahaatee markii ay meesha imaadeen wax guri ah way ka waayeen. kadib cabdiliif waxa uu soo xasuustay baciidkii ayaa uusay aad buu uusay. aniga waan ka xumahay cid i badbaadinaysana ma laha nolosheydina sidan ayay ku baaba'day walaasheydina waa meeshii ayay cabdiliif waxa uu soo xasuustay maamadii sixirka siin jirtay. kadib baciidkii ayuu sasabay waxa uuna kiri niyada khayr u sheeg wax walba way toosayaan insha allah. kadib cabdiliif indhihiisii ayuu isku qabtay waxa uu soo xasuustay maamadii sixirka siinaysa ay lahayd markaad ii baahato qalbiga uu soo xasuuso. kadib indhihiisii ayuu ku fiiriyey waxa uuna arkay meel aad u dhilaalaysa oo korkiisa guriga uu ku yaalo. kadib waxa uu bilaabay inuu soo koro halkii. laakiin ninkaas waa inaan dila aniga macquul maaha waqti xun ayuu iga soo gaaray ninkaas oo ugaarsada ah nin dheeldheel maaha waa nin awood badan waan dareemay aniga indhihiis ayaan ka fahmay inuu awood badan yahay aniga inaan dil waa ninkaas waxay u qaatabo waa inaan dilaa inaa dil waa hadii kale aniga nolosheeda baxar ayay galaysaa ma fahanteen maamadii waxa ay bilaabay inay isla hadasho keligeeda si ay cabdiliif u disho. balse boqor jamaal iyo cabdiliif waxa ay bilaabeen inay soo koraan halkii ay ku arkeen guriga. waa diyaar wal anaa ku geynayo cabdiliif waxa uu soo koray meeshii uu arkayay. kadib intuu uu meeshii la saxriiray waxaa dhaawacay barafkii. kadibna waxaa qabatay dhaxan aad u daran. qabow badan hasaate cabdiliif waxa uu awood ayuu isku yeelay halkii ayuuna sii koray. ugu dambeyn waa uu koray meeshii waxa uuna aaday gurigii ay ku nooleed islaantii sixirooleyda ay ahayd. waxa uuna ka yiri aniga waxaan ahay qof ugaarsada ah gurina malihi waxaan doonayaa inaan adiga kula sii joogo muddo hal cisho ah. yaa waay adig maxaarta maxaar iya kii waaya inaan dila waay saa imaay fursadan ku haystaa. cabdiliif waxa uu ka codsaday haweeneydii inuu gurigeeda sii joogo muddo hal habeen ah. hase haatee kamaysan yeelin waa ay ka diiday waxayna ku tiri sida tan waniyo iya kan insidila sarba war adayniyo fahmooya guri malabtide ii tag mana il joogaysid gurigee ma joogaysid iga tag warya sheewaay maxaa jira. cabdiliif waxa uu ku yiri guriga waan kula joogayaa oo waan kula joogayaa aniga waxaan ahay qof fiican waxaan ma kaa haleenay ee waan kula sii joogayaa muddo hal habeen ah. yaa sheewaay kan sarwaaya waa dareemooya haweenkina ka taga waa kan war adayniyo wax maku sheegaa iga tagan ku idhi warya iga tag warya isu fiirina indhiis la tiisusu yaal warya bax warya guriga ma leedahay. cabdiliif waxa uu ku yiri aniga waan u haynaa tahay qof sixirooley ah haddana warkaaga dhan meeshaan kusoo afjiraya waana ku dilayaa. yaa ana ma itile yaa cabdiliif waa uu yaabay waxay noqotay arrintaas cajiib ayay la noqotay. أنا سر وأنا سدله ما حجرا ميلو أنا سحرولي أو قفي أنا ما حجرا
hadda waxa waay baalaheyga lan ku tashooya baalaheyga baalahaan lan ku tashooya meeshaan maba dhulka maba degayaan ku hor lan sii socamayne hor lan socaa waa si biwa cabdiliif waxa uu ka dawgamay falaartii sixirka ahayd ee soo siisay maamadii biwa batangkala biwa iya masuk dulu ya masuk dulu ya halo ya sho ya halkaas baa la igsoo hariyay cabdiliif waxa uu ku guuleystay maamadii sixirooleedeed inuu dilo waxa uu arkay boqoradii oo dhalada ku jirta cabdiliif gacantiisii ee sixirka leed ayuu ku taabtay dhaladii waa uu salaaxay hase haatee waxaa kasoo baxday boqorad lagu magacaabo faa'iza cabdiliif markii uu arkay faa'izo quruxdeeda aad buu u dhacay waa uun jeclaa isla mar ahaanta sidoo kale faa'izo markay aragtay cabdiliif geesinimadiisa iyo siduu u badbaadiyay idan sidoo kale waa ay jeclaatay waxayna ku tiri walaalkayga aaway walaalkayga ayaan la ahay aniga cabdiliif waxa uu ku yidhi boqoradii ayuu u dejiyey waxa uuna ku yidhi walaalkaaga walwalan aniga ayaa meel ku og waana helaysaa insha allah cabdiliif waxa uu salaaxay qasrigii sidoo kale waa uuna soo baxay qasrigii dib ayuu soo laabtay cabdiliif boqor jamaal iyo walaashiisna waa ay sahleen ay walaashey quruxdeedii boqortooyadii dib ayay soo laabatay boqor jamaalna kursigiisii ayuu dib u helay sidoo kale walaashiis faa'iisa iyo cabdiliif ayuu is siiyey waa in isguursadeen waa ku jeclay abo macaanka waa ku jeclay anaa gaatarad waa ku jeclay ku dhawa meel xashida saxiibo waa ku jeclay anuu gaabkan waa kana gaaban meesha taagan